hay'adda waddaniga ah ee Samtrakdc oo hay'ad khayriya isla markaasna inta badan ka qayb qaadata arrimaha samafalka iyo bini'aadantinimada ayaa waxay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdharay deeq raashin ugu qaybisay qoysas danyara oo ku nool magaalada Burco. Deeqdan raashinka ayaa waxaa bixisay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Qaybinta deeqdan raashinka loo qaybiyay dadkan danyarta ayaa waxaa faahfaahinta kala duwan ka bixiyay gudoomiyaha hay'adda waddaniga ee Samtrakdc Sheekh Maxamed Cabdi Al Haashimi iyo sidoo kale ku xigeenkiisa Macalin Ibrahim Shukri, iyagoona tilmaamay arrimaha samafalka iyo bini'aadantinimada iyo doorka hay'adda Samtrak ka qaadato. Yatiibu lana nahnu fi hay'at Samtrak wa biannana niyaabatan an shacba ardi Soomaal an nataqadama bishukr aljaziil لهيئة الهلال الأحمر الإماراتي ولسمو الشيخة لطيفة بنت محمد بن راشد آل مكتوم حفظها الله ورعاها التي قامت بتقديم هذه السلات الرمضانية للإفطار لهؤلاء الفقراء والمساكين في أرض الصومال. نسأل الله أن يجعل تلك المكارم في ميزان حسناتها يوم القيامة. هيئة سم تراك سيدات كارك سنتي في يدا سنة كن قديس مشاريع آد وبالارم بفلسي ويكم ديهين afrooyinka oo meelo badan aseen hore idin ku sheegney aan koosar aqil yare beeroto bohol ee la helay aan waxa inta raaca oo bishan ama usbuucan gudihiisa la bixiyay dhar loo iibiyay dadkii danyarta ahaa ee aan iibsan karaynin. Waxaa kale loo bixiyay lacag caddaan oo aanu siinay dadkii jilicsanaa ee guryahooda aan ka soo kici karin ama aan waxba haysan, si gaar ah oo lacag caddaan oo loo dhiibay. Waxay imika aad arkaysaan dadka tirada leh ee fadhiya oo loo qaybiyey raashin ay timadiisu ay dhan yihiin, hadday caano tahay, hadday saliid tahay, hadday timirtii fiicnay tahay, hadday bariis iyo sonkor tahay, dhammaan qoys kastaaba wixii uu cunayay bisha waa loo soo qadimay. Insha allahu tacaala mashaariicda sanadkan gudihiisa fushina aad bay badantahay, hadday ceelal tahay, hadday ay masaajidta tahay. Hay'adda Samtrak waxay ka shaqaysaa gobollada dalka oo dhan, waxaa la gaarsiisaa musaacadada dadka jilicsan. Waxaa noo ballanay biidni illaahi tacaala tallaabo bi tallaabo inaan hore u socono gaadhsiinana dadka baahidu ay ku xidhay meelaha cadlada insha allahu tacaala. Caawimaadkii ay hay-adda Samtrak ay samayn jirtay ee caadada u ahayd, taasoo ay aad iyo aad xogogaal ugu tahay ulana socoto kolba baahida jirta inta ay leeg tahay iyo dadka jilicsan baahidooda. ما إن شاء الله تبارك الله وحن لين نهاية ذاتك صدق داس لصوب بحي أو هلال الأحمر إماراتي أي لمروان كتحي إن إلهي الله يتساوي من الله خير ما لين نهاية إلهي ميسانك حسناتك هذين كدر. أولا إلهي سبحانه وتعالى ما هذا سكالة إنه كل ميي ما يشان براك هيسان ذاتك مركا فقرة أمام مساكين تألقو قودين أيو رنتي وحن آدي آد وقم هاد علينا هاي دا صمتراك هدي أنه هاي أنا قوكو هاللي أفكع وقاشا قبلك raashinkan qiimaha badan ee dadkii markaa ehelka u ahaa ama mustaxiqiinta ahaa ay siisay, mana aha markii ugu horreysay ay raashin noocan oo kale bixiso ama musaacadaad noocan oo kale bixiso. Waxay ka wadaa mashaariic fara badan gobolka guud ahaan iyo geyga Soomaaliland si guud. Isku soo wada xoriyomaha markii ugu horreysay hay'adda Samtrak ay deeq caynkan iyo kaleeta gaadhsiiso dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco, waxaanay hay'addani sidoo kaleeto mashaariic kala duwan ay ka hirgelisaa qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland. Wa Khalid Bakayle, wararka fogaanta raga xorta ee Star TV, Burco.